waxa magaalada garow ee xarunta gobolka Nugaal maanta ka furmay shir looga hadlayo arrimaha dowladaha hoose taasi oo ka qayb galayaan dowlad goboleedyada dalka ka jira sida warbixintan garow uu inooga soo diray wariyahanna Yuusuf Maxamed Maxamuud shirkan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dowlad-siinta Soomaaliya madaxda wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada dalka iyo khubaro dhanka dowladaha hoose iyo dhismayaasha golayaasha deegaanka ah wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland Cabdullaahi Cali Xirsi Timac cadde oo shirkan ka hadlayo waxa uu si kooban u soo qaatay hannaanka ay Puntland u soo martay dhismayaasha golayaasha deegaanka iyo dowladaha hoose waxaan diyaarinay siyaasado habraacyo iyo shuruucdii aasaaska u ahayd maamul baahinta waxaa la diyaariyey sharciga la yiraahdo No. 7 siyaasadda maamul baahinta siyaasadda wadaaga hagaha wax iibsiga siyaasadda dhaqaalaha maaliyadda degmooyinka iyo kuwa kale maxamed cabdiwahaab axmed agaasimaha guud ee federaalka dowlad-siinta soomaaliya waxa uu xusay in wasaaraddoodu ay door muhiim ah siinayso isku xirka maamul goboleedyada dalka iyo hirgalka dowladaha hoose fududeynta iyo xiriirinta iyo daadihinta sidii waddankeenna ay uga hadal qaadi lahaayeen dowladaha hoose oo shaqeeya isu socodka isu soo dhoweynta maamul goboleedyada waddanka isdhexgalka ummadda Soomaaliyeed xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo inay dadkeennu fursad u helaan arrimaha kala duwan iyo heerada kala duwan ee dowladda inay wax iska weydiiyaan waxaa iyana kalmo baraarujin iyo mahadcelina ka soo jeediya shirkani mas-uuliyiintii ka socotay maamul goboleedyada dalka aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa inaan isbooqonno aqoon kororsi aan maaragtay kala faa'iidaysanno habraac aan helno oo aan ku hirinno haddii aan nahay dowlad goboleedyada cusub aqoon kororsi keliya ma ahan waa aqoon kororsi iyo isdhexgal bulshaan oran karnaa waana midda keliya oo soomaalidu ay midku noqon karto isdhexgalka hadda halkan aan ku dhigno oo kale waxaana ka codsanaynaa Puntland laftigeedu inay intaas loola harinaa ayuna soo boqoto 10 sano ka hor hawl aad qabateen oo danta dalka iyo dadka tan waa in maanta Soomaali weyn ay ku midowdo onadu kugu imaano oo nagu soo dhaweysaan Yuusuf Maxamed Maxamuud warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Garoowe